munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay oo loogu talagalay 20 arday oo ka qalinjabiyay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Caalamiga ee Badar ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Soomaaliland, axsaabta qaranka, culimadiin, aqoonyahanno, abwaano, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Caalamiga ee Badar, Mubaarak R, waxaanu faahfaahin ka bixiyay horumarka kala duwan ee ay gaadhay Jaamacadda Caalamiga ee Badar iyo ahmiyadda ay tayadu u leedahay waxbarashada, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa: hadda waxay bixisaa ugu caansantahay waxa weeyaan shareecada Islaamka oo bachelor ah, dhaqaalaha Islaamka iyo buruugta Islaamka oo bachelor ah, business administration oo bachelor ah, accounting and finance oo bachelor ah, iyo laba postgraduate oo kale ah, postgraduate diploma in management and leadership iyo postgraduate diploma oo ah Islamic banking and finance. Jaamacadda Badar waxay u samaysantahay saddex hadaf inay xaqiijiso. Hadafka koowaad waxa weeye ardayda ka baxaya inay noqdaan arday la tartami kara ardayda kale caalamka. Hadafka labaad waxa weeyaan Jaamacadda Badar inay ka baxaan arday ka dhisan akhlaaqda iyo diinta. Hadafka saddexaad waxa weeyaan ardayda Jaamacadda Badar ka baxa inay noqdaan arday ummadda wax la qabsan kara, wax u raan u qaban kara. Arrintaasi loo xaqiijiyo, Jaamacadda Badar runtii waxay ku qaadatay inay focus ka saarto quality education. Arrintaasi waxay keentay maadaama quality iyo tayadu maanta ay tahay su'aasha ka taagan Jaamacadda Soomaaliland, in Jaamacadda Badar arrinta hoggaankeeda qaadato. Jaamacadda Badar kow waxay samaysaa xiriirada caalamiga. Xiriirka ugu dambeeya Jaamacadda Badar ay samaysaa waxa weeyaan jaamacad la yiraahdo Islamic University in Uganda, oo ah jaamacadda labaad ee tayada marka laga sheekeynayo Uganda inay heshiis la gasho. Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadaasi. Waa inaan u hambalyeyno ardaydan maanta qalinjabinaysa ee waqtiga dheer wax soo baranaysay. Waxaa kaloo ay tahay inoo hambalyeeyo macallimiinta wax soo baraysay ee sida halkan ay ka sharaxayeen dadaal dheer soo geliyey. Waxa la ugu aamino waxa ugu qaalisan waa bini aadamka, waa ilmaha lagu keenay, waa ardayga intuu doono ha leegaado, sidaad u maamusho iyo sidaad mas-uuliyad isaga saarto ayay maaragtay ayay ku xidhnaanaysaa. Marka mar walba maamulka jaamacadda sharafta leh ee dadaalka intaa la eg sameeyey, haddii shaygu si fiican loo maamuli waayo runtii ma hagaago. Marka maamulka jaamacadda iyo macallimiintaba mar walba waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. ilaahay lagu mahadnaqno inuu ilaahay subxaanah wa tacaala nawaafajiyey inaan isugu nimaadno, inagoo caafimaad qabna xaflad noocan oo kale ah oo xafladda maanta qalinjabintii dufcadii afraad ee ka qalinjabiyey Jaamacadda Badar. Waa ogtihiin runtii halkay maraysay iyo halkan maanta marayno dal ahaan runtii qiimo badan baynu leenahay, kheyr badan baa dalka jira, shaqna waa barbar socdaa. maamulka jaamacadda iyo waalidiintooduba ay ku soo tabcayeen, waxaan marka ugu horreysa aad iyo aad u hambalyeynayaa guddoomiyaha jaamacadda, maamulka guddiga sare ee jaamacadda, macallimiinta jaamacadda iyo waalidiinta maanta soo saaray ubaxan dhallinyaradan qaar waayeelnimo ku jira, maxaan ku dhahdaa iyo qolyaha qalinjabinayaaye. aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadaalkii faraha badnaa ee ay soo muujiyeen muddadii ardadani ay wax ka soo baranaysay Jaamacadda Badar. Waalidka kuma hawl yara marka la eego waalidiinta intee kari karta, intee maxaan ku dhahdaa dhaqaalahoodu uu saamixi karaa. Markaynu eegno dalkeenna waxaa laga yaabaa inaanay 110 ahayn, laakiin ay u badan yihiin waalidiinta maxaan ku dhahdaa hablaha iyo ragga ayna hor fadhiya quruxda badan ee aqoonta fiican bartay, dadkii waalidiinta haya ku soo tabcay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan ku runtii iyaguna aan iyaduna xushideeda mudan inaan anugu lafti ahaanteyda aan ka mid ahaa ardaydii koowaad ee lagu bilaabay Jaamacadda Badar ee ka qalinjabisa. Marka waxaan garan karaa cilmiga iyo aqoonta
ugu dambeyna waxa gunaanadkii xafladaasi soo gabagabeeyey isla markaasina halkaasi ardayda ku siiyey shahaadooyin wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland Cabdillaahi Ibraahin Habane. تصرفنا الصوابيو وهم هي شرطة إنه معنوية إنه من اللي يدنا كلها قرار كان تقولي يونسي قرار كان تسوق هذا لا ما بقولي ورجع مع ذي ويفرق بتهنا ثم رحوا حورين زي عبد القادر محمد وحسن تلفيشك عالمي إيه ستار تي في هرجيزا.